guddoomiyaha gobolka booskayga boosku waa labo midna waa shaqada midna waa qalbiga kii shaqada waxaan wareejinay laakiin qalbiga yaan har doona guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka xubnaha golaha wasiirada safka waa dheri haddaad tiriyo qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka uu halkan ku fadhiyo intaas kadib maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa aan anigu ku wareejinayaa mas-uuliyiintii aan soo hayay labadii sare ee lasoo dhaafay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir aniga oo ku wareejin doona walaalkay saaxiibka yaboh axmed diiriye halkan markii sida habraacu yahay aan ku sii xidna kadib oo xafladu noo dhammaatana waxaan tegi doonaa xafiiska oo aan waxyaha xafiiska kooban yahay aan tusi doono kadibna shaqada halkaasay noogu dhammaan doontaa haddii ilaah yidhaahdo waxaan u rajaynayaa guul koleyba waa nin dhinac kasta anaga iiga horeeya marka guul weyn ayaan u rajaynayaa intaas waa intii shaqada ku saabsaneed waxaan u malaynayaa dee mar haddii makarab kale soo hor istaagay waxaan u malaynaya ata haddii makarab kale la hori maayo in wax la yidhaahdo waxunse dhihi maayo oo xafladan oo kale waxay mudan tahay sharaf iyo weyneed iyo rag baa kusoo dhiiday iyo gabdho wakhti badan soo geliyey in laga dabjiyo kuma qorxoora waxaan halkan ku wareejinay waa mas-uuliyaddii mas-uuliyadda in la wareejiyo oo aan saaxiibadeena cusub ku wareejinana macnaheedu waxa weeye anaguna waxaa weynay kalsoonidii madaxweynaha iyaguna waxay ahayd kalsoonidii madaxweynaha middaas ruuxeeda madaxweynuhu kuma qaldara bal waaba ku saxsan yahay sababtu nin saaxiibada ka mida mar raba magaciisa inaan sheega yaa wuxuu yidhi halkaasu iga hor yimid kan allaa kuuyido adigaana martay yo igu yidhi marka waxaa wariyo anigu waa ogaa camalkaan hor marsadaan ogaaye inaan la ii shafaaco qaadi karina waa ii muuqatay waxaan islahaa abur isagu kaa sahlan yahay laakiin barashada waa dhib ma leh muxuu ahaa barashada waa dhib ma leh haddii shaqo lagu jiray annaga madaxweynaana magacaabay waana run oo qalbiga qofku laba mel ma aadi karo koleba aniga dhaqan ahaan sida iga tahay madaxweyne horaana magacaabay kalsoonideena madaxweynihii horey jirtay sideena u jirtaa wli macnaheedu marka maaha inaan kasoo horjeysanayno dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub waa la shaqaynaynaa nin saaxiibka ayaa sheeka hadda igu soo dhacdaa jirto wuxuu iga sheekeeyey xilligii xilligii dagaalada ay aad u adkaayeen oo xoolaha laga soo gurtay dhammaadkii 1920 yaa wuxuu yidhi ads ababa waxaa isugu nimid allah u naxariistee maxamed cumar xabeen maxamedeen marka waa sheekaysteen oo bagii ganacsiga iskala shaqayn jireen raggii madaxda ahay dowladdii hore waxay yidhaahdeen ee maxamedow nimankiinaa reekaara ee nima goob ma diidin dhaqanka kuma fiicnin nimankan haruudkiidi qabka dhaawaxaga waa daaweyn jireen kii la qabtana waa la bixin jiray niyow idinka saasan aadna sabayn ninkaasna aad haal ku helay buu ahaa wuxuu yihi su mukale igu soo naq markaa waa ugu naqay wuxuu yidhi cabdi nurgaasaa la yidhaha nin la yaqaano oday wey cabdiyo adimaa faamu dhaha sheekada ma heelaadaha unuka iyo habargiri waxaan ku heshin u dhahaa minel ida qabtay in la dido dagaalay ahayd markuu iyagaa balantay ka baxa unuka balantayan ku taagan hodha ninkii balanta ka baxay ninkii balanta ku taagan waxaa qada ninkii balanta ka baxay waxaan kala jeedaa marka annaga hogaamiyaan lahayn madaxweynaan lahayn madaxweynihii xilki waa laga deledelaystay markii laga deledelaystayna qofba umada soomaali ujeeday annagana waa ku jirnay wuxuu yidhi waxaa idinka codsanaya in dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub laala shaqeeyo markii kadibna ma ogin meel oo arrintii yidhi halkan laabteen dagaalkii fiiskii ha lagu laabtana baanabaha si gaaranna intaana sheeko wadaagga yihiinna kama aana maqan idaacadna kama aana daawan kama aana dhegaysan taas macnaheedu waxaa weeye askarigu mar kasta amarkii dambeeyo qaata amarkii lagu dambeeyo wuxuu ahaa dowladda hala shaqeyn sidiyaa dowladda oola shaqeynaynaa muga unuka maqaldinine balaqa ninkii ka baxaa qabta unuka
كان لقى هو كسر حسي هيو حلك ما لسك قرايو السقف مد وين يا عبد الله أنا كده تبينا وعندنا حاجة هي وصوت هذه وصوت أست وحي أوتوم يطعم يطعم يتكلم حتى أوتوم وأسوي صار الصدي بنتون بعيدة وهذا شور ما بعرفه مع صبا بكرة وسيلاس وحال كان بكرة ما تروح أحسن عندنا هنا حكوا رجنو وحال بكرة دارم يا صاحب بضع الصبح وحال كان حكوا رجنو طبعاً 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 كرسوني طبعاً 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 كرسوني طبعاً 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 كرسوني طبعاً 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 الله طبعاً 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 كرسوني طبعاً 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 إنا كوحيس كلك آدم يسولو بذين آمني واحد كليو صوي كتان أباد السير عيسا وهي عرفته في حصان قلت كل بعض من أبوحة وهي معامت يكتر حكا لكورة الكورة لايف ستايل يا كوجيتين أولو كلاد كوجيتين نرشي من عالي هادينا تبدلي حلوكو ما هدوكو بدلو وحباسي كاعم أروح أطاق كاربوكا كفو وقع الله عوى بروك العيال تردى وضعه مكا كنت قد ملكا دونه في عيال دارة وصلا مكا كنت قد ملكا سنتين بسلافة كان واتيك دارة تاسمعني يا دوها هوية مكا هرانا كم حين واشي يا مجرد تاسمع البرد دارة يا تقوم دو بيسر هوية باشا كان مذوق دوني كفن مرة معاني باشا صلو بطي كفن جيرماني وقلت لي بصباصة من رد قلب أنا نصيب أن قرش غيست بيهنين إذا كان نصيب كان يتاسم شديست والله شطيئة كل دعاء والله شطيئة بابا كنت أبا يوحالي يا صاحب بلد يا هكا هكا كوه يجني صاحب يا أبا حاني قرد الدارم يا إنا ندوري دعوة شطيئة دوري دي وحسة للماعة أنا قلت لك أبا حاني صور لابتين لابا كنت بيسي ديتي إنت اللي جوا كركتان intaas waxba si dhif ku tuulay dowladda waxa shaqeynay haddii aad dowladda waxa shaqeyn doona gaaha inta ashaab ee la dareemayso anigu naftayda waxa ku xidora dowladda ee madaxweynaha ee gaar inta hadii ilaahay yahay marka waxa suugnaa dowladda ma dareemo dowladda ha horumarna yahay waxa la ka qabsan iyo su'aal aad la wado doortaa waxaan rabaa inaan hagaajiyo ودير إيه جامنات لأن كل شيء غيري وحال تستوي قضي نمو صاحبتي نمو لأن واحد لا كفى السيرو وقالنا يوم بكر واحد من الصوبة اللي أرتي لدينا من المعادلين وما سنتظر بضيب الجوية وإذا خواري ما أقولكم كيسي وحاكا تمتنى حالي هذا حلقة طرقة يوكس وحاكا koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shaykbeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami